بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مدحوينها قرية شمرة السومالان مدن المصبح عبدي وسير وسارة البرشلة وسير وسارة قرشنتا أيها مرات قرية وسير حقينك وسارة أرماء بلها وسير حقين وسارة البرشلة أجل سماء بودة مدحتوية قدومية حسي وقومية قدومية حقينك لواد حسي وقومية barasaabka dhamaan marti sharafta iyo taliyaha ciidanka ingiriiska aad iyo aad bay isoo dhaweynaya. Sharaf weyn baan u tahay mudane madaxweyne inaad markii afraad aad soo booqato wasaaradda waxbarashada, mar kastoo runtii timaadana iyadoo horumar iyo lagu talaabsaday guulo waaweyn. Sida kuwa maanta aad markaa markhaatiya ka tahay baad la timaadaa. Ujeedooyinka xafladda runtii loo qabtay waxa weeyaan inaan soo bandhigno dugsiyo la dhisay oo laga dhisay markaa canshuurta laga ururiyo markaa muwaadiniinta jamhuuriyadda Soomaaliland, iyo markaa dugsiyo kale ay nagu caawiyeen qaaraan bixiyayaasha markaa nagala shaqeeya waxbarashada horumarinteeda. Oo runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayno si wanaagsan inoola shaqeeyaan, haddii yihiin Global Partnership for Education GPE iyo EU oo markaa dalbixiyaasha ama qaaraan bixiyaasha waxbarashada taageere ugu waaweyn, iyo ECW si gaar ah iyagana hay-adaha nala shaqeeya, hadday yihiin markaa hay-adda Save the Children aan si gaar u mahadnaqayno, iyo hay-adda CARE iyo hay-adaha kale markaa UNICEF ka mid tahay inaa nagala shaqeeya waxbarashada. Laakiin mahadnaqa ugu weyn marka xagga Ilaahay laga yimaado waxaa iskale markaa muwaadiniinta reer Soomaaliland ugu horreysa markaa islaanta tamaandhada ku iibinaysa suuqa, askariga markaa tuqaral jooga, macalinka tawaashiirta sitee markaa dhaska isaga salka ka gelaya, haddana canshuur laga jaro, iyo qof kastoo muwaadin reer Soomaaliland oo canshuurtiisa horeyn qaranka ku horumariyo. Markastoo canshuurta bixina waxaa inoo soo kordhaya markaa dhismayaasha quruxda badan leh ee bulshada lagu adeegayo, kuwa markaa waxbarashada lagu baranayo, meelaha caafimaadka markaa lagu horumariyo, saldhigyo markaa amniga lagu ilaaliyo, iyo wadooyinka quruxda badan leh ee qarankeena maanta uu yeeshay ayaa canshuurta inoo soo kordhaysa. Marka muwaadiniinta waxaan ku dhiirigelinayaa inay canshuurta sii kordhiyaan si adeega la bixinayaana markaa usii kordho. Mudane madaxweyne, wasaaradda waxbarashada waxay qaranka ugu xil saaran tahay ama u igmatay inay gaarsiiso muwaadiniinta reer Soomaaliland adeeg waxbarasho oo tayo leh, iyadoo taa laga duulayo iminka dugsiyada oo sadexe waxaa loogu jiraa 300,000 arday baa markaa inoo dhigta oo hablihi wilala. Dugsiyada sare waxaa inoo dhigtay ilaa 6,000 arday. Dhammaantood markaa waxay helaan markaa waxbarasho oo ay tii xaq ay u lahaayeen oo dastuurka markaa siiyey. Meelaha qaar waxaa laga yaabaa markaa adeega ay gaadhaa inaan kii heerkii loogu talagalay xagga tayada ahayn, laakiin anigu waxaan ku dadaalnaa markaa arday kasta meeshu joogo in waxbarasho lagu geeyo. Insha allahu tacaala waxaa qorshaysan in sanad kasta markaa ugu yaraan 100 iskuul la dhiso, si markaa in ka badan 100,000 arday sanad kasta markaa ay usoo galaan waxbarasho oo markaa waxbarasho heli jira. Waxaa kaloo markaa jirta in sanadkan u qaybinay madaxweyne dhammaan arday kastoo dugsiga oo sadexa dhigta, gaar ahaan ardayda dugsiyada dowladda buugga wax ku barto, oo idana laga yimi markaa miisaaniyadeena qaranka qayb yaro ka midna markaa laga taakuleeyay markaa ayadaa la shaqeeyay. Sanadkii horena waa la iibiyey, sanadkii kasii horeyna waa la iibiyey, markaa saddexdii sano xukuumadda oo jirtay buugaagta markaa si joogta ayay nu iibiyeen. Insha allah sanadka dambana ardayda dugsiyada sare iyo kuwa dhexdhexaadka loo iibin doonaa. Sanadkan saa la sheegayo waxay maanta markaa ku daahfuraynaa qalabka casriga ee tiknolojiyada la socda, oo markaa taablada caleeda ku shaqeynaya ay ku jiraan markaa casharadii la duubay oo macalinkii u hadlaya oo maqalaya muuqaala oo la socota xataa dadka baahiyaha gaarka ah. Qofka haddaanu dhagaha si fiican xooga maqlay, qof turjumaya oo luuqadii u fahmayay kula hadlaya ayaa ku duuban. Marka arday kastoo reer Soomaaliland ah, gaar ahaan kuwa miyiga ah, markuu lagu bilaabaya insha allahu tacaala ardayda xataa guryaha iska joogta ayaa runtii ka faa'iideysan doonta. Waxaa kaloo jira markaa barnaamijkan TV-ga oo isna si joogta markaa 24 hours u socon doona oo waxbarashada u gaara wasaaradda waxbarashada ugu mahadnaqaynaa oo channelka ay noo samaysay. Casharadiina markaa wasaaradda waxbarashada diyaarisay baa ay ku shubaysaa.
markaa ujeedadu waxay tahay meelaha miyiga oo kale ardayda subaxii shaqaynaysa tusaale ahaan inanka ama gaadhi maydaya ama waalidkii caawinaya ama gabadha gurigooda ka shaqaynaysa gelinka waa fiidkeeda t v ka daawato markaa casharada. Waxaa kaloo jira markaa isna barnaamij kale oo isagoo aan ku shaqaynay markaa t v-ga laakiin aan ku shaqaynay channel oo ah in t v-gii oo casharadu ku jiraan oo shaashadoo kalaasadada ku aragtaan loogu xidhayo markaa iskuulka. isaga markaa waxaa looga danaya meelaha iminka caqabood naga haysata waxaa ka mid a macalimiinta sayniska iyo kuwa xisaabta oo ku yaryihin markaa dalkeena gaar ahaan macalinka tababaran ee tayada leh arday tayala soo saari kara. markaa macalinka oo diyaarsan oo t v oo hadlaya ayaa markaa ku jira iskuullada markaa macalimiinta ku yaryihiin ayuu barnaamijkaasna markaa anfacaya meelaha meel magaalooyin ka baxsan ayaa isna loogu talagalay isna solar buu ku shaqaynayaa layd nogoo baahna waxa weeye waa tiknolojiyadda casriga ee maanta markaa adduunku marayo. insha allah waxaynu soconaa markaa inaynu gaadhno in dhammaan muwaadiniinta reer soomaaliya oo dhan boqolkiiba boqol ay noqdaan dad wax akhriya si aynu qaramada kale u tartanno. aad iyo aad baan madaxweyne kuu soo dhaweynaynaa. waxaan runtii ku faraxsanay markaa sida qaranka u hogaamineyso insha allahu tacaala waa de madaxweynadkii hore iska gebagabay ka dambana wax badan bay madaxweyne qabadantaa insha allahu tacaala. aad iyo aad baan u mahadsantahay. wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.